السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتهو عنه ونقصن دا وضيال كسو دا وضا مقال عصب عاو وحن قادنين شنفا إذو وليه هاي أما لغا جدك سبيبك ليراد وحونا كفي <applause> عن ياي عنتوين كالاتو ها دي انقور مرنو قضبك كوباد كو دي أنت أيو سبيبك كهرتك وحونا داويا دي لا أنت سببتو أو waxaa ku jirto maadooyinka iron iyo cobar iyo batasium balas magnesium iyo vitamines oo aada muhiim u ah dhiigga gaar ahaan dadka dhiig la-aanta hayso labo qodobka labaad finanka ayuu ka ayu hortagaa sabiibka si maalin la-ah waxay ka dhigaysaa mid da-diisa yartahay muuqaal ahaane waa liisho waxay ka dhigaysaa maqaarka waana meesha fiinaanka keliya ee haaraha wejiga ee kaga yaraanayso geedka sabiibka la yiraahdo qodobka seddexaad sabiibka gaaska iyo saxrada sabiibka wuxuu jilciyaa saxarada wuxuuna dejiyaa gaaska sababtoo waxaa ku jirto maadada botasium iron iyo vitamine z palashodium balasfolid oo lagu daray intaas oo dhan ayuu dheefshiid ku sameeyaa saxarada afar sabiibka istareeska iyo walwalka sabiibka wuu dejiyaa neerfahana wuxuuna ka yareeyaa walwalka iyo istareyska sababto ah waxaa ku jir maadooyinka la yiraahdo fiamin b c ama b cg sidaa u taqaano iyo vitamin b t lf oo muhiim u ah neerfaha iyo maskaxda qodobka u dambeeyo oo ah qodobka shanaad wuxuu xoojiyaa foosha sabiibka waa mid kamid ee waxyaabaha fududeeya foosha waxaana ku jiro maadooyinka muhiimka eh sida dhiigga sida airon-ka sidoo kale sabiibka hooyada uurka leh intaay cunayso wax adag iyo dhiiggeeda hoos u dhigaayo ma jiro wuxuuna sidoo kaleeta hooyada ka ilaaliyaa dilanka iyo dhiciska ilmaha ee soo dhacayo waqhtiga aan la gaarin halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeenii shanta faa-iido ku saabsanaay cuntooyinka sabiibka ah wabilaahi towfiiq اسألك تدمرو حين صلى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته